maanta xaaladu marna xaalad adag baan marina sidii le stiis maantana dhiiggeena la xalaashaday maanta waxaan taaganay maalintii sheekh madar lagu shibay oo kale ee taagantay laakiin iskama warhayno maanta waxaa lagu tashaday in soomaalinaad adoogeyeen sideenu ku helay in la burburiyo wixii ilaahay naga nabadgeliyey sagaashankii in la soo celiyo waxaa lagu tashaday in dalkeen laga soo weeraro jabuuti dhaca jabuuti iyo dhin alaas aanood yaa lagu tashaday inaguna ma ogin tala shacbina ma haysano tala qaranna ma haysano waxaad arkaysaa waxaa asxaabtii ku hadlaysa waad aragteen iyo halkii dadka u warrami lahaayeen u baraarujin lahaayeen iyagiibaa waxay ku hadlayaan aad maqlaysaan oo dadkii maanta dadkiina soddonkaa sano iyo afartaa ummaddeena biyo ma siino tacliin ma siino waxbarasho ma siino biyo ma siino leer ma siino wixii dowladda bixin jirtay ma bixino dadkeena waxay daasan yihiin addis ababa ilaa indiya ayaa taasi caafimaad u taagan yihiin isbitaalku dhan shaqaynayo hagaagsan ma jiro waxaan ilaa ka haysanay nabadgelyan haysano dee nabadda lagu dul dhisaa horumarkana lagu dulhisa qasr ma dhiso tiibaa horta maanta laynagula dagaalamayaa waa ninka ah xasan sheekh leleh ee xitaa tiisii dalkiisii aan gacanta ku haynin ee arkisaa waxaa ka taagan 22,000 askaraha jooga shisheeyaa jooga waxaan laga dhimanayaa waa la ictiraafaya soomaaliland markii la yidhi ayaa xabaali laga soo baxay laga soo baxay oo la doonayaa in arrintaa la katabiyo dee mashruuca inagu socda inaguna uma jeedno innagaa isku jeedna innagaa isku jeedna mar hadday intii dowladdu aanay dadka midayn madaxdaa dadka midaysa maogtay dadka madaxda ayaa jahaysa midaysa madaxda ma jahaynaysa way kala diraysa iyaga way isku diraysa casimada oo kaaliya sheekh maanta tii gudaheena ka taagantay adoo fogaa gudaheena ka taagantahay inagu wanagaa socodka caalamka islaamka waxaan u baroorinaynaa gaza iyo falastiin tiinina maba ogin halkay mariso marka waxaan leeyahay ka kaca caruurta yara mustaqbalkooda yaa laga ciyaaray innagaa mustaqbalka laga ciyaaray annagoo 12 jira xabar lanagu daray qaxoonti baan ku dambeynay qaxoonti yaan ku dambeynay yaan kuwaa lagaga ciyaaray caruurta caruurtaa laga fankaro qoys baynu nahay qoys baynu nahay ee qoys hoggaan waayaa dee waa dara ma leh qoys baynu nahay ilaahay meel wada dejiyey iswaa dhalay baynu nahay haddana maanta inagaa soomaali u liidano dee waxa weeye hadduu hoggaanka xumaado geedkaa gaarmaysa waxaa ku hadlaa inna dowladdu keliya maanta dalkeena difaaciisa iyo mustaqbalka caruurteena waa inuu qof kastaba horta noqdaa security oo xoog inaga waxay naga qaadi maayaane wax jira maahee diblomaasiyadda iyo waxay isku dayayaan iyo argagixiso argagixiso marka waa inuu foojignaanaa la foojignaadaa jaarku is jaarka ilaaliyaa hudheelada cidda soo gashay la ogaadaa lagu xidhnaa dowladda loo waramaa qof kasta waa inuu security noqdaa taasaynu maanta waxtaba nabadgelyadeensa aanu ka ilaalin ku sameyno إن شاء الله تعالى ولنا الظلمين واحد ظلم مينه إن شاء الله تعالى وذلك وكو أوين أيينو لا ينبت بعدي في محمد سياد بتكويني ما يجري حسن شيخي حلو فدو صنع إستهنا ما أنت حوالي ناقا قاعد ما إيه إنه مدينة أجسن حكو في ليه من المدينة أي عذر كودة كانت فرار قينا أي نتيجة دودة يقود دودة إنسان صانتونه كبحو إلى أشعة مبارك
salaam mubaarak assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121